Bil kadib dadka ku nool deegaanada Sabiid, Caanoole iyo Mareere waxa ay muujinayaan dareen farxadeed oo ku aadan inay qayb ka noqdeen hirgelinta wadooyin isku xira deegaanadaas iyo degmooyinka kale ee gobolka Shabeellaha Hoose, taa oo muddo dheer ay ku taamayeen. Guddoomiye xigeenka deegaanka Sabiid iyo Caanoole ayaa sheegay in ololaha dhirta looga jaray wadooyinka xiriiriya deegaanadaas ay ka qayb qaateen boqolaal qof oo dadka deegaanka ah, kubaa oo ku baraarugay muhiimadda ay u leeyihiin hirgelinta wadooyinkaas bilicda deegaanka. Maanta waxaan halkan isku nimid shaqadii mashaariicdii oo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose inoo keenay oo wadadii geeda jafki iyo wixii wadadii oo dhan oo huud wada noqotay oo mageedii iyo wixii laga jafay, maasha Allah carad kaawa nolo tuuri oo jaay nolo tuuri. Inkastoo roob markuwadda oo meel aan marno iyo meel dadka ay ku maarsadaan aysan lahayn, maanta haddoo roob si doonta oo afguuya anagoo nadiifa gawaarideen inaynoo shaqaynaysa, aad iyo aad aan u mahadcelinaa dhammaan maamulinta gobolka Shabeellaha Hoose iyo dowladda Koonfur Galbeed. Teeda kale labaad, waxaa gacan nooga geystay arrintaas madaxda amniga gaasha booliska iyo militariga gaashaalna dhexe Ibraahim Soono iyo taliyaha ciidanka booliiska Cabdiqaadir, aad iyo aad aan u mahadcelinaynaa. Maanta waxaa xafladdan aan isku nimid shaqadii oo muddo bilaa noo soo socotay inaan soo ganaanudno xafladdii, dadkii oo dhanna ay ku qanacsan yihiin, odayaal dhaqameedyadii, mas-uuliyiinta amniga, raggii noo shaqaynaayay, haweenkii inkastoo ayagana garabguyu ay naga siiyeen, raggii meesha ka shaqaynaayay, biyihii wixii ay u caawin jireen, leerarkii magaalada Sabiid iyo Caanoole haween iyo maalin if isla wada ee hal mid ay wadataa, aad iyo aad aan u mahadcelinaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada Afkuuye. Marka laga soo tago in ololaha nadaafadeed ee deegaanka ka socday uu shaqo abuur u noqday boqolaal qof oo dadka deegaanka ah, ayaa haddana waxaa jirta in dadka deegaanka ay kuu sheegayaan in shacabka deegaanadaas ku nool ay ka qayb qaateen dhismaha wadooyinka iyo dhirka jariddooda kaalin muuqata, taas oo dadka deegaanka u fududeynaysa xiriirka magaalooyinka kale iyo isu socodka dadka iyo gaadiidka ku xeeran deegaanadaas. Waxaana ay xuseen in beeraleyda iminka dalagyadooda si sahlan ay ugu iibgeyn karaan magaalooyinka kale ee ku teedsan deegaanadaas ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halka xoolo dhaqatadana arrintaas ay bogaadiyeen. Maamulka deegaanka Mareere ayaa sheegay in iskaashiga bulshada ee deegaanadaas ay sababtay in horumarkan ay sameeyaan. Waxaan u mahadcelinayaa inta hawshan iyo shaqadan ka qayb qaadatay. Maanta waxaan joognaa shaqadii meesha, waxaan joognaa maanta Sabiid, deegaanka Sabiid, waa xafladii wadadii biir qaadkiyo kutun bixiskii wadadii nadaafadda oo jidka milaamileeda oo socotay muddo adii bil, oo maanta aan daa xireenno uu ka soo qayb gashay inta meesha ka shaqaynaysay oo hadda xaadir meesha ku ah. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa talihiina Ibraahim abniga naga qaabilsanaay, alxamdulillah shaqadii waxaa nagu dhammaatay nidaam, bilaa qajac la'aan, bilaa rabsha la'aan, abnigeedu oo nadiif ah. Waxaan kale u mahadcelinaynaa odayaashii deegaanka oo dadkii meeshan oo wada keeneen, shaqaalihii nadiif nagu soo digay oo shaqadii waajibkooda nadiif ku dhammaystay. Waxaa kale u mahadcelinaynaa dhallinyaradii shaqadii aada u qabteen, jidkii lamada dhinac banneeyeen, waajibaadkii saarna ay ka guteen. Waxaa kale u mahadcelinaynaa haweenkii oo iyagana wadadii laga rabi ka soo baxeen, ayaan u mahadcelinaynaa. Haddaan nahay maamuliintii, odayaashii, dhallinyartii, ururki oo haweenka haddaan nahay ool meesha ay wada joogaan, taas aad iyo aada loogu diirsaday. Wadadii waxaa nagu dhibeysay geedo, rafaad, silac baawurtii ma mari karaan, dadkii ma mari karaan. Hadda alxamdulillah ninkii hal kilomiter kuu soo joogo bannaankaasaa ka arkaysaa, waa lagu diirsay, aadan ugu baahneen. Alxamdulillah haddana wax kale waa ku sugeynaa. Maantana waa xafladdii shaqa xirinta oo wadadii milaamileeda.
deegaanada mareere sabiid iyo caanore ayaa iminka waxay ka soo kabanayaan dhinacyo kala duwan waxana ay u muuqdaan kuba uu u bariyay oo waa cusub.